Dawlada wadanka China ayaa waxay wacad ku martay inay aargudan doonto waxayna sheegtay inay si xoogan uga soo horjeedo in ka badan 23 shirkadood oo dalkaasi laga leeyahay lagu daro liiska madow ee dhaqaalaha Mareykanka sababo la xiriira tuhunno xadgudub ah xuquuqda aadanaha iyo xiriir military. Wasaaradda ganacsiga ee wadanka Shiinuhu ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ku daritaanka hay'adahaasi ee liiska ay tahay xadgudub weyn oo lagu sameeyay xeerarka caalamiga iyo ganacsiga dhaqaalaha iyo caburin aan sabab lahayn oo lagu sameeyay shirkadaha wadanka China. Xukuumadda inuu wax qaadi doonto tallaabooyinka laga maarmaanka saaxiibada ee xuquuqda sharciga ah iyo danaha sheynaha ayay tiri wasaaraddu sida lagu soo xigtay afyaan u hadlay wasaaradda ganacsiga ee wadanka Mareykanka ayaa jimcihii 14 shirkadood iyo hay'ado kale ku dartay liiska madow ee dhaqaalaha iyadoo sheegtay inay ku leeg leeyihiin xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo fulinta ololaha sheynaha ee caburinta wadar xabsiyeed ka ilaalo qaaynta qowmiyadaha iyo soo kala tolo xubno kale oo muslimiinta laga tirada badan yahay. Dawladda wadanka sheynaha ayaa soo kala tolay geeskeeda beeniseedaymaha xadgudubyo ay ku tilmaantay wadanka Mareykanku. Shirkadaha lagu daray liiska madow ayaa badanaa waxaa looga baahan yahay inay rusqad weydiistaan wasaaradda ganacsiga waxayna wajahayaan baaritaan dheer marka ay doonayaan fasax ay qalab kaga iibsanayaan shirkadaha Mareykanka. Xukuumadda Washington ayaa soo kala tolay liiska ku dartay shan hay'adood ay sheegtay inay si toos ah u taageerayaan barnaamijyada casriyeynta ee militariga. Hawlgallada lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqda ah dahabshiil baa ku caanay ku dirsada dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international kufro dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xiro akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa dahabshiil group